bismilaahi wa kafa salaam llaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan kusoo dhawaada suldaan hooley oo taagan dacwad ayaan ka gudbinayaa mahad maxamed salaad maxkamad ayaana la fuulayaa dembiga uu iga galay daraaddiisii waa daalim ayaa idaacada soostaagadhaabaaininstmd oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka siyaasadaha is-diidan iyo kuwa is-ogolo ee sara sabaynaya geeska suldaan hooley oo isagu isu caleema saaray suldaanka guud ee ururka irir samaale hoos ahaanna sheegtay inuu yahay suldaanka beesha maxamuud hiraab ee dudubli marna sheegtay suldaanka hiraab marna sheegtay suldaanka hawiye marna sheegtay suldaanka ummadda soomaaliyeed ama geeska afrika docor khanuuni ayaa laba maalmood kadib markii jagada laga qaaday mahad maxamed salaad wareejintiisi xilka maanta kadib idaacadda iskeenay holey waxa uu yihi mahad maxamed salaad ilaahay oo dalaalo u keena iyo anigooan cafiye mooyaane wado kaloo u furan ma jirto iyo meel uu mankaga raysan doono dhibta kusoo foolkaleh sidaas awgeed holey wuxuu yihi wuu i xiray mahad maxamed salaad habarkadiijuu igeeyey maxkamad meel warqad ay kasoo baxday iyadoo aanan jirin ayuu idhibaateeyey waxyaabo fara badan oo aan lasoo koobi karin ayuu sheegay suldan hooley bal aanu daawanno walaalayaal suldaan hooley oo si toosa microfonka ugu soo qaatay mahad maxamed salaad waxaa dhacday maalintaas khamiis bay ahayd jimcadii inuu iisoo diro wiilal kadibna adhi kaarkood tusaan igu yidhaahdeen odayga ku rabo mahad salaad kadibna godka ay geeyeen laygu xiray eesi sharci darro ah uo amarkaas isaga ku bixiyey runtii anigu nin suldaano oo xasaanad lahan ahaa waxa weye warqad maxkamadeedna ma iman runtii saddex iyo toban maalmood kadib waxaan ku xirnaa xarunta weyn ee nabadsugidda eexabsiga weyn u dhow waxayna ahayd waxa aniga uu xirayay inuu aamusiyo maadaama aniga ummada soomaaliya u hadlo shirkadaha u hadlo runtiina hadda xilkan waa laga qaaday maahan iskama dhiibin waxaan rabaa marka ummada soomaaliyeed meel walbay joogto ee galmudug khaasatan inaan u sheego inuu ninkan yahay nin eedeysana ah oo noo eedeysan sharcigaana ku kala baxeenaa gal dacwadeed ayaa dal iyo dibad uga furan <FM> dee <FM> asagaa daadaansaday rag ka aqoon badan ka aqli badan ka shaqo badan ka dhaqaalo badan ka laandheereysan marka wuxuu yidhi raboo ku censhiyo anoo ku cafiye mooye wallaa caliyoo buuhodla nabad uma joogtid marka ninkaas waxaweeye ilaahayoo maaragtay dalaalo u keenayo anou cafiyo mooyaane wax kaloo maaratay meeshaa u yaalla male bismi illah alxamdulilaah maanta waxaan rabaa shir jaraa-id ka aan qaban hayo inaan ku balbalaariyo kuna dul istaago taliyihii hore ee nabad sugidda soomaaliya mudanee mahad salaad iyo dhibaatooyinkii uu ka geystay eegeyiga soomaaliya gaar ahaan magaalada muqdisho mahad salaad wuxuu ahaa xildhibaan kadib dowladda federaalka eesoomaaliya marku madaxweynaha ka noqda xasan sheekh maxamuud ayuu wuxuu u magacaabay etaliyaha nabad sugidda qaranka soomaaliya ee nabadsugidda soomaaliyana waxaa weeye magaalada muqdisho ayay xasilisay runtii wax weynna ka qabatay eeruntiina saraakiil fiican iyo ciidan fiican oo nabad sugid a oo runtii shaqada aada u gudanaya ayey leeyihiin laakiin waxaa dhacday markii mahad salaad loo magacaabay taliyaha nabad sugidda esoomaaliya inuu ku tagrifalay awooddii hay-adda nabad sugidda wuxuu runtii maaragtay dagaal ku qaaday taliyihii agaasimihii hore ee hay-adda jinsiyadda iyo socdaalka soomaaliya master kofi oo runtii ahaa nin aada u sharaf badan shaqo wanaagsan qabtay hay-addaasi intuu joogay runtii wax fiican oo muuqo kara ka qabtay shaqaalaheeda iyo dubidhiskeeda iyo maamulkeeda runtiina shaqadaas si sharaf leh ayuu ku wareejiyey wuxuuna ahaa kofi musharax aada u cadcad oo runtii mustaqbalka rabay inuu u tartamo galmudug kana soo jeeda eebeelaha galmudug ku abtirsada runtii mahadsalaad ayaa waxaa uu kumaaratay ku shabadeeyey masuq maasuq iyo waxyaalo aan joogin runtiina ninkaasi wax waxaasi qabta maahan Eh, runtii ninkaas ayuu dhib weyn u geystay waxaa kale dhib ka geystay mahad salaad eedagaaladii eh, ka dhacay guruceel ayuu lu ku lahaa oo dadba fara badan oo mas-uulka ahay oo suldaankooda ahay oo galmudug ku nool gaar ahaan guruceel ay dad badanna ku dhinteen kuwo kalena ku dhaawacmeen kuwana ku kuwa barakaceen runtiina diiftooda iyo dhibaatadooda di, di, weli ay la daalaadhacayaan da ninkii sababta u ahaa buu ahaa eh, mahad salaad runtii waxyaalo badan oo runtii shaatiga ciidanka nabad sugidda intuu hayay ayuu dhibaatooyin fara badan ku geystay waxaa ka mid aha shirkada hormd shirkada isgaarsiinta hormuud telecom soomaaliya oo ah shirkad soomaaliyeed ay leeyihiin ganacsato soomaaliyeed oo is aaminay waxna isku darsaday naf iyo maalna u huray in teknolajiyadda soomaaliya ay meel weyn gaarto magac iyo sharaf iyo darajana ku helay soddon iyo lix kun oo qof oo soomaali ah oo aqoonyahana ee raas casee raas kambooni shaqaaleysiiyey runtii raggaas oo u dhabar adeegay marxalado badan oo runtii dhibaatooyin fara badan oo markaa wadanku uu ku jiray eesoona gaaray heer maanta dowladdii soomaaliya canshuurta ugu badan ay bixiyaan shirkada hormuudna hadee bangi salaama kamida taaja kamid a e, beka kamid a bruuj ayaa kamia waxyaalaha ay soo saartay kambaniyada eecocacola ayaa kamid a shirkada sonkorta siwaan ayaa kamida waxaa kamid a shirkada malabka waxaa kamid a shirkada e, keenta ugu badan shamitada soomaaliya dadkaas oo ah dad saciima oo sharaf badan caalamkana laga yaqaano runtii waxqabadkooda iyo sharaftooda iyo siday wax uu gadanayaan caalamkuna maanta wax u kala qarsoon male waa hal shaashad cid walba waxay tahay waa lala socdaa ama kambeni walba wuxuu ka gudbiyay been abuur aan jirin iyo inay yihiin argagixiso runtii xamar ayuu weerar u ku qaaday xarumahooda waaweynaa sida midda maratay tarebiaano iyo saybiaano iyo xarunta weyn runtii markaan arkay dhaqdhaqaaqaas anoo suldaanka ummada soomaaliyeeda una hadla cidda dulman runtiina xisbiga tilmaan qaran gudoomiye ka ah dee dadkanoo dhanna mas-uul kaa ilaahayna mas-uul iiga dhigay ayaa waxaan u soo jeediyey hay-ada nabadsugidda qaranka soomaaliya ee sharafta badan shaqada wanaagsanhaysa in ay maaragtay waaran usoo jarto dadkaas ciddii dembi leh ciddii dembi lehna waxaeye maxkamad ayaa dambi u yeeliysa idii g edeeda in la saaro oo maaragta maxkamadda ayaa dembi ku xakumi karta markaa ereyadaas <muchas> soo jeediyey ee wanaagga ah oo tusaaleenta ah waxa weye hay-aduna shaqay qabataa oo saraakiil tababaran oo intaasoo dowlada lasoo shaqeynaya aqoon leh ayaa jooga eeruntiina edowladihii hore ama intii uusan mahad salaad imaanin si sharafle ayy ugu shaqeynayeen ummada soomaaliyeed cidiin dambilena way qaban jireen sharciga ayay waafaji jireen iyadoo dhibaato ama qalalaase aan dhicin marka waxaa dhacday maalintaas <muchas> khamiis bay ahayd jimcadii inuu iisoo diro wiilal kadibna ay dhi kaarkood tusaan igu yidraahdeen odaygaa ku rabamaha salaad kadibna godka ay geeyeen laygu xiray si sharci darro ah uo amarkaas asaga ku bixiyey runtii anigu nin suldaano oo xasaanad lahan ahaa waxa weeye warqad maxkamadeedna ma iman runtii saddex iyo toban maalmood kadib waxaan ku xirnaa xarunta weyn ee nabadsugidda ee xabsiga weyn u dhow runtii dadka jooga halkaas ama maamulka ama saraakiisha ama ciidanka si fiican ayay iila macaamileen ama ula macaamilayeen dadka ku xiran meesha hadday taha caafimaadka nadaafada cuntadooda iyo wixii maaragtay shaqa ah oo qofkaasi loo qabanayo oo aan ka baxsaneen shuruudaha u degsan hay-adda alxamdulilah ilaahi weyn fadligiisii waan kasoo baxay meeshaasi ilaahay baan ugu mahad celinayaa iyo xildhibaankeyga yuusuf gee la ogaas waxayna ahayd waxa aniga uu xirayay inuu aamusiyo maadaama aniga ummada soomaaliya u hadlo shirkadaha u hadlo taasi marka waxawaaye maalintaas jimcada bisha shanteedii ahayd saddexdeedii ayuu wuxuu weeraray lixdeedii ayuuwuxuu weeraray maaragtay xaruntii sepiano todobadii wuxuu weeraray xarunta trebiano sideeddiina waxaa u weeraray maalintii isniinta aha xarunta weyn oo halkaasi ciidan iyo u geeyey runtii dadaal dheer kadib arintaas waxawaay kumuusan guulaysan iyo dhibkuu doonayey shirkadiina isla markii madaxweynihii oo maalintaas safar u aada dhuusamareeb inuu dib casirka usoo noqdo oo arintaas uu dhex galo maadaama madaxweynuhu uu yahay ilaaliyaha sharciga eemas-uulna uu ka yahay wadankan arintaasi waa la qaboojiyey shirkadiina waa la qanciyey intiixadah wixii kalena hadda shuruuciyo sharci ayaa degan oo lagu kala baxayaa marka waa nin intaas oo khalalaasaa ama dhibaataha ka sameeyay waddanka ee runtiina hadda xilkan waa laga qaaday maahan iskama dhiibin waxaan rabaa marka ummada soomaaliyeed meel walbay joogto ee galmudug khaasatan inaan u sheego inuu ninkan yahay nin eedeysana ah oo noo eedeysan sharcigaana ku kala baxeenaa gal dacwadeed ayaa dal iyo dibad uga e, furan dee asagaa daadaansaday rag ka aqoon badan ka aqli badan ka shaqo badan ka dhaqaalo badan ka laandheereysan waxaana weeyay sharcigaas ayaan ku kala baxaynaa eeshuruuca soomaaliya ka jirta waada ogtihin wax walba transbaranty inayyihiin eqaynuunkii sharciga ayaa shaqaynaya oo ciduu kuxadgudbaya aysan jirin hay-adaha caalamka ayaa jira oo runtii dad soomaaliyeed shirkado leh ayuu wuxuu ku eedeeyey inay yihiin argagixiso adduunkiina marka uu fiiriyey waa ay ku cadaaweysay waa loo yeeray su-aalihii laga weydiiyana waa uu ka jawaabi waayey dadkiina hadde xoriyaddoodiina waa loo soo celiyey runtii wixii kalena haddee caalamkii wax walba oo loo sheego waa in la baaraa baaritaankiina hadda meel fiican u maraya marka ninkaasi mahad salaad waa nin dambiile ah haddii maxkamadaas lagu helo oo waa nin eedeysan ah haddii maxkamadaas lagu helo haddee sharciga ayaa wa, aan waafajinaynaa haddii ilaahidmo hadduu ka baxsadana ka baxsan meyna waan arkeynaa laakiin wax musharaxa uu ka noqon karo galmudug ma jirto sababtaa waa dhibbane dhib xoog la u geystay ganacsatadii soomaaliyeed ee kasoo jeeda galmudug ee siyaasiyintii kasoo jeeda galmudug sideedana waxawaaye geel koor qabad biyo kuma cabo ee awood iyo qhajajac cid ku tegi karta ma jirto galmudug galmudug kow iyo toban qabiil oo sharaf leh oo is aamina ayaa isku darsaday kow iyo tobankaas qabiilna madaxweynayaal ayay soo saari jireen oo maaratay xildhibaanadooda waad ogtihiin qaaraa dhex ayagoo maray is casilay qaara isaga kuwareejiyey waxay ku wareejiyeen ninka la yidhaahdo madaxweyne qoor qoor waa uu tartamay marka waxaan rabnaa inaan u sheegno maaragtay dhammaan hay-adaha dowladda iyo dhammaan siyaasiyiinta soomaaliyeed beesha asaga uu ka dhashay waxay leeyihiin maaragtay dad sharaf badan oo u tartami kara booskaas cofi baa kamid a cabdiraxmaan cabdishakur baa kamid a waxaa ka mid a maaragtay axmed cabdisalaan oo nin khibrad leh iyo rag kale cid walba koob iyo tobanka qabiil ee galmudug ee u dhalatay ee kasoo jeeda ayaan waxaan rabnaa ninka ugu macquulsan inaan soo saarno haddii nin u qalma oo samata bixin karin galmudug oo maanta dekadii hobyo iyo maaratay gobolkii ceelbuur oo gobol aan u rabno iyo marata dekad qalalan in ceelbuur laga dhiso xukunkii la baahiyo in ceeldheer iyo meel walba la geeyo aan ka bixi karinna haddii qoor qooroo runtii madaxweynihii ugu sharafta badnaa ugu waxqabadka badnaa karti iyo aqoon iyo geesinimo leh ee wax badanna soo qabtay qofka baniaadanka waa asagaas ayaan dib u dooranayna laakiin waxaa ka reeban meeshaas inuu mahadsalaad cid qorqabasho ku gey kartana male ciddii ku hoolana waxaan dhahayaa ama uga digayaa ninkaas dacwad baa ku furan waa eedeysane ha ka harto hay-adaha doorashooyinka qaranka guddiga doorashooyinka qaranka soomaaliya ee federaalka ah waxaan u sheegayaa ninkaasi inuusan doorasho marnaba geli karin ilaa maxkamadaas ay kasoo dhammaato runtiina maxkamadda in badan bay soconaysaa baaritaan iyo waxaalarabaa xaqiijin iyo waxaas oo dhan eeruntii guddiga doorashooyinka galmudugna waan u sheegeynaa iyo musharaxiinta ninkaasi dacwaa ku socoto waa dhib badan buu geystay marka waxaan rabnaa inaan ninkaa garab luguna siin laguna sii doonin ciddii ku hooshoona arintaas ay iskaga baxdo halkaas ayay wajahaysaa galmudugna maanta waxay u baahan tahay in la badbaadiyo lagana badbaadiyo ninkaa mahad salaadon u qalmin xaqna ulahayn una qalmin runtii inuu madax ka noqdo ama musharax ka noqdo galmudug marka ummadda sharafta badan ee siyaasiyiinta ah heer federaal iyo heer garmudug iyo shacabkeedaba waxaan u soo jeedinayaa inay ka feejignaadaan ninka isaga ah cid maanta anaga nagu qoor qabo kartana ma jirto ninka aan dooranayn oona anfacaya oo d dalka hormarinaya oo dekadaas hadda waxaa dhisay ama dhagax dhigay ama dardargeliyey madaxweynaha hadda jooga qoor qoor axmed aaxmed cabdi kaar iyo qoor qoor oo runtii nin shaqo fiican qabta ah haddii musharax ka sita aan weyno asagaas ayaan dib u dooranaynaa haddii la helo musharax ka firfircoon oo ummaddu ay dooratana xaq bay u leeyihiin marka arintaas waxaan rabnaa in maaragtay dadka kasoo jeeda galmudug ee ko ka iyo tobanka qabiila inay ku, ku jiftaan kuna soo jeedaan arintaasna nin walba waxa uu xaq u, -u, -u leeyahay inuu waafajiyo wa, wa ama wa, uu wa ka gudto ayaan dooneynaa maanta wadankani xoog iyo qajajac ma jirto e waad ogtihiin dowladii eh, maxamed siyaad bare allaah unaxariisto e waxay ahayd shuuci ama hanti wadaag iyo dowladii eh, ruushka maxaa burburiye waxaa burburiya nin aan aqoon lahayn oo xil loo dhiibay marka waaa wadanna waxaa burburiya qof aan aqoon lahayn oo mas-uuliyadaas aqoon oo loo dhiibay wadankaas waa uu burburaya marka galmudug waxaan rabnaa inay badbaado dekadeeda dhisato wadooyinkeeda dhisato nabadgelyadeeda caamka ah iyo midda guud iyo midda gaarka ah wadanka iyo teeda gaarkaana ee la dhiso garsoorkeeda la dhiso qof walba cadaalada gurigiisa iyo geedkiisa iyo golihiisa ay ugu timaado marka waxaweye arintaasi waa arin dastuuri ah oo qof walba waajib saara cumar xaaji masalle ayaa maxamed siyaad bare wuxuu u magacaabay wasiirka caafimaadka wuxuu yidhi aniga wasiir caafimaadna ma noqon karo dhakhtarna miya haddii dadka soomaaliya lageela tastana kulligood waa dhimanayaan dee aqoon umala manaalin waaan bartay sida qof baniaadana layskaga dhiciyo ama wadan sharaftiisa iyo haykalkiisa dowladnimo iyo ciidiis iyo qayimkiisa loo difaaco marka qofka waxaala rabaa berigii hore am qofka caaqilka ah ama aqoonta leh wuxuusan aqoon hadii loo dhiibo war aniga waaa maaqaa ceebmnaqoonta iyoragnimad iyo dadnimadkmiwaxaa taqaan ayaalaqabta marka ninkaas aqoonna umale mana awoodi karo maskax ku filan iyo aqoon ku filan iyo karti ku filan male ama dad in leysku wado nin shirkado soomaaliad weeraray oo been abuur ka sameeyey oo ninkii hay-adda socdaalka qaranka aad aragntaas xun ka sameeyey oo corruption iyo waxaan jirin ku caddeeyey runtii wax noo qalma ama aan gey karno ma ahan e galmudugna waxaala rabaa sida emaamulka ee puntland inay u hormarto nabadgelyadeeda ay tagto puntlandna waxaan cawrinaynaa allaah u ziyaadiyo sidaas ayaan ka rabnaa qof walba oo reer galmuduga waxaa la rabaa in ay arintaa u toosto ninkaasi nama soo galo dacwaana ku furanoo cid hadda annaga nagu hujuumi karta male sharcigaasna wuxi uu ilaahay ka waafajiyo helayaa marka wuxuu yidhi rab oo ku censhiyo anoo ku cafiye mooye walla caliyoo buuhodla nabad uma joogtid marka ninkaas waxaweeye ilaahayoo maaragtay dalaalo u keenaiyo anoo cafiyo mooyaane wax kaloo maaratay meeshaa u yaala maleh waxaan rabnaa dadku inay tashtaan kana tashtaan massharkooda e, mam e, ninkay rabaann ay e, soo saartaana yihahda adaan ku rabnaa adaan ku doranayna na hogaami hadda qabiilna waa laga baxayo for pointy fiv e, ninka aysan rabinna naga tag ay yihahda halkaas ka bax ku dooni mayno shacabka ayaa awooda iskale dhaqanka ayaa awooda iskale ganacsatada ayaa awooda iskale xildhibaanada ayaa iskale anagaa soo xulayna waxaan rabnaa inaan marata sanadkan madaxweyne suuban oo horumar gaarsiiya galmudug aan u dhisno galmudugna ay raalli ka tahay runtiina dadka reer galmudug way bislaadeen xeer waxaweye siyaasada ay meel fiican marayaan qabiilkiina ay ka guureen eeqarankiina a u socdaan maanta halkaas weye ujeedkeena iyo halka aan kusocono ilaahana waxaan ka baryayaa dadka ku dhaqan galmudug inuu madaxweyne suuban ilaahay u soo saaro dejiyo barwaaqo iyo keyr maaratay dhaqaalahooda sida dekada hobyo iyo dekadaha kalaba iyo wadooyinka iyo eraboorada kaabayaasha dhaqaalaha beeraha xoolaha nimcooyin ilaahay inuu siiyo faraj ilaahay unuu furo waxyaalaha farajka lagu helana waxaa weeye in ilaahayna lagu xurnaado qof wanaagsan oo ilaahay ka baqayana la doorto dhammaan ko iyo tobanka qabiil ee dega galmudug waxaan ugu baaqayaa siyaasiyintooda aqoonyahankooda dhaqankooda diyaasbarahooda inay yimaadaan tale ka dhiibtaan wiii xunnaay diidaan ninkifiica ay doortaan mahadna isaga lkaas naga jooga waa budagooni u tuman cid hujuumi karena ma jirto sharcigana waa loo sume waa nin ma muwaadin soomaaliyeed ah xilkii maanta dadka ku adugley jirana ma jirto mana laga yeela madaxweynuhuna runtwaa uga mahadcelinaynaa sida sharafta leh madaxweyne xasan sheekh maxamuud oo ganacsatadiisa isagoo u damqanaya subxii dastuurka isagoo duulay inuu galabtii u yimaado raaligeliyo la hadlo arintii dejiyo waa mas-uuliyad saaran uu gutay laakiin waa uga mahad celinaynaa warkeyga anoo ah suldaanka guud ee soomaaliya suldaan maxamed cigala holey door khanuuni warkeyga intaasaan kusoo gabagabaynhayaa wsalaamu calaykum waraxmatullahi wbarakaatu